qaramada midoobay ayaa ugu baaqday dawladda federaalka in wax laga qabto deganaansho la'aanta siyaasadda xagjirka iyo musuqa ee ka jira Soomaaliya. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa hadalkaasi ku sheegay warbixin cusub oo xalay uu u gudbiyay golaha amaanka ee qaramada midoobay, wuxuuna xusay in ay Soomaaliya sameynayso horumar balse loo baahan yahay in wax laga qabto deganaansho la'aanta siyaasadeed iyo musuqa iyo colaadaha xagjirnimada ku salaysan ee ka jira Soomaaliya. Antonio Guterres waxa kale oo uu xusay warbixintiisa in ay jiraan caqabado waxyeelayn kara guulaha tabarta daran ee laga gaaray cabsigelinta iyo sidoo kale horumarka. Waxa uu hoos ka xariiqay in xaaladda ammaan ee Soomaaliya weli ay tahay mid qaraxyo leh muddadii u dhaxaysay bartamihii bishii December ee sanadkii hore ilaa iyo bilowga bishan May ee dhammaadka ah. Warbixinta cusub ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay waxaa lagu muujiyey in bilihii March iyo April ee sanadkan goobjoog loo ahaa in ay kordheen weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo shilalka waxyeelada iyo sidoo kale qaraxyadu ay kordheen. Waxa uu farta ku fiiqay in bishii March lasoo dhaafay 77 weerar ay ka dhaceen guud ahaan Soomaaliya, isla markaana ay ahayd bisha keliya ee ugu sarreysay ee ay dhacaan weeraradii ugu badnaa ee guud ahaan tan iyo sanadkii 2016. Muwaadin Soomaali ah oo dhowr sano ku xirnaa dalka Mareykanka ayaa xabsiga laga sii daayay. Maxamed Axmed Cali ayaa shalay laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada New Hampshire ee gobolka New England ee dalkaasi Britain, kadib markii muddo 2 sano iyo 7 bilood uu ku xirnaa xabsi ku kala yaala waa 6 xabsi oo ku kala yaala gobollo ka tirsan Mareykanka. Siidayntiisa ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii hay-adaha u dooda xorriyadda madaniga Mareykanka ee ICLU magacooda loo soo gaabiyay ay dhawaan buuxiyeen galdacwadooda ay ku codsanayaan in la sii daayo muwaadinkaasi Soomaaliga ah ee sida sharci darrada u xiran. Saraakiisha hay-adda ICULK ayaa waxa ay sheegeen in Maxamed Cali Axmed uu isku dayayay inuu qaab sharci darro ah u galo gudaha dalka Mareykanka sanadkii 2016, balse ay saraakiisha hay-adda socdaalka iyo canshuuraha ay ku xireen iyagoo la sheegay in ay fursad u siiyeen in uu usii gudbo maxkamadda. Mar uu la hadlayay telefishin ka soo baxa Mareykanka, waxa uu mahad celiyay hay-adda u dooda xorriyadda madaniga ah ee Mareykanka iyo sidoo kale qarannadiisa gacanta ka geystay sidii xorriyadiisa uu dib ugu heli lahaa. Maxamed Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha hay-adda socdaalka iyo canshuuraha ee ICE magacooda loo soo yeereeyay ay jir dileen muddadii ay socotay isku daygiisa fashilmay, isla markaana loo musaafurin lahaa amase dalka laga musaafurin lahaa. Waxa uu xusay in la katiinadeeyey isla markaana lugaha laga xiray ayna u geysteen jirdil iyo sidoo kale cabsigelin. Waxa uu intaasi ku daray in uu weli ka walaacsan yahay ammaankiisa, isagoona sheegay in uu doonayo in aan wejigiisa lagu soo bandhigin shaashadaha. Saraakiisha hay-adda socdaalka iyo canshuuraha ee Mareykanka ee ICE waxa ay sheegeen inaysan ka jawaabi karin eedahaasi uu u jeediyey muwaadinkaasi xabsiga la dhigay. Dhinaca kale, Maxamed Axmed Cali ayaa waxa uu haatan doonayaa in uu sii joogo Mareykanka, isagoo sheegay inuu sii marayo qaabka magangelya doonka. Waxa uu ka mid ahaa 92 qof oo Soomaali ah oo dacwad ay lagu soo ogay gudaha Mareykanka kadib markii iyagoo lugaha iyo gacmaha ka xiran ay muddo 2 maalmood ah ay ku dhex xirnaayeen diyaarad, isla markaana la doonayay in dib loogu celiyo gudaha Soomaaliya sanadkii 2017. Ka mid ah xawaaladaha Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa booliiska dalka Kenya ay albaabada isugu dhifteen. Dhinaca kalena, wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya ee lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta ayaa la filayaa in maanta ay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho. Xuseen Washington ayaa ka warramaya. Wararka idaacadda dalsan ay ka helayso magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in gurdhow ciidanka booliiska Kenya ay albaabada isugu dhifteen 5 ka mid ah xawaaladihii Soomaalida halkaas ay ku lahaayeen. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii ay ciidanka booliiska ay xireen 5 ka mid ah xawaaladaha Soomaalida halkaas ay ku lahaayeen sababo la xiriira arrintii xalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta barqanimadii waxaa dib loogu soo celiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwaas oo xalay lagu xanibay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
وزير كحجانكا وزاردة تمرتا إيو بيها عثمان لباح سنتر إلياس علي إيو سنتر زمزم ظاهر أو كتر سنتر ذا أقل كسر برمان كسوماريا أيا الحقيقي إن جو مكياتا أي كوحان منايين إن كبانشان إتنصى عضود كدب مركي لودي دي إن باسبور اللوضة ديبلوماسيقة لغو نفتو في سهة دالكو قلكا دالكا كيا حيا شيه برغنما دي مانتا أيا ديب إغوصو اللابتين مقدشو إسلامار كانو حقرون كديار داها آدن عدى أي كسو لوي مسولين كتر سنتر دا سوماريا إلا أي هاد مجرو وحوارا وكسو بحي دورد سوماريا أو أيغو هاد ليان غو أنكي دورد كينيا كجو جيسي دالكو غالكا وفيسها دالكو غالكا دالكا نيروبي تاس أو لغو دفني باسا بورد أي غاتان حلبانا دا إيو وزير دا كتر سندورد سوماريا إيو كوبا دورد غوبلاديا دا دالكا أرنتان أي أمو غتا مد إركا إسكوشي شراليسا حيصد سياسة دا وحيصد دبلوماسي دا ولا حيصد دورد سوماريا إيو كينيا ولو لوان مدحبينياش سوماريا إي كينيا أي شركو ياشن مغالا دا نيروبي عاسمة دالكا كينيا كاس أو أيو غو هاللين أرمكرا دوان هيا شي تان أيا سو عصبونيسيس tan ayaa soo cusboonaysiin isa xaalad kale oo hor leh taas oo laga dheehan karo diblomaasiyad siyaasadeed in ay u dhaxeyso dawladaha Soomaaliya iyo Kenya dhinac kale dawladda wadanka Kenya waxa ay sheegtay in ay joojisay nidaamkii fiisaha ee laga qaadan jiray garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi sida uu ku warramay wariyaha Muqtar Cali Xuseen dawladda Kenya ayaa waxa ay mar kale tijaabisay aboodeed markii ay saddex mas'uul oo ka tirsan dawladda Soomaaliya oo watay baasaboorada diblomaasiga loo diiday in fiisa ama dalku galka loogu siiyo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi saddexdaasi mas'uul oo kala ahaa wasiir ku xigeenka tamarta iyo biyaha Usmaan Libaax senator Ilyas Cali iyo senator Zamzam Daahir oo ka wada tirsan aqalka sare ee baarlamaanka waxay qayb ka ahaayeen wafdi ka socday dawladda federaalka Soomaaliya oo qorshahooda ahaa inay ka qayb galaan furitaanka shirweynaha maanta ka furmaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya shirweynahaasi oo ururka midowga Yurub iyo EU maalgelinaysay ayaa waxaa looga hadli lahaa barnaamijka maareynta colaadaha had iyo jeer ka dhacdhaca bulshooyinka ku wada nool deegaanada ku dhow xuduudaha dalka Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya wargeyska maalilaha ee Nation ka soo baxay Nairobi ayaa waxa uu sarkaal Soomaaliyeed ka soo xigtay in saraakiisha heeda socdaalka Kenya ay ku sugan garoonka Jomo Kenyatta u sheegeen in iyaga fiisaha markaasii ka soo qaateen safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho ka hor inta aysan markaas u soo dhoofin dalka Kenya wasiir kuxigeenka tamarta iyo biyaha Usmaan Libaax senator Ilyas Cali iyo senator Zamzam Daahir oo la hadlay radio Dalsan ayaa waxa ay sheegeen in iyaga lagu wargeliyay inay ku laabtaan magaalada Muqdisho inkastoo qaar ka mid ah wafdigii ay la socdeen watay baasaboorro shisheeye kuwaas oo loo ogolaaday in gudaha ay u sii galaan Nairobi sarkaal sare oo Soomaaliya oo watay baasaboor ajnabi ah kana mid ahaa wafdigii la socday xubnihii lagu xiray garoonka Jomo Kenyatta oo xalay la hadlay wargeyska Nationist ayaa sheegay in maamulayaasha Kenya ay jooga garoonka Jomo Kenyatta u sheegeen wafdiga markaasi la xiray inuu isbeddel qorshihiisa noocaas la sameeyo isla markaana uu qof kasta haatan fiisaha ka heli doono howlgalka Kenya ee Muqdisho saraakiisha waxay markaasi ogaadeen isbeddelkaasi markii ay soo ogaadeen garoonka mana jirin farin ku aadan arintaasi ayuu yiri sarkaal sare oo Soomaali oo watay baasaboor ajnabi ah kana mid ah wafdigii la socday xubnihii xalay lagu xiray ama lagu xanibay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi dhaqan ahaan heshiiska u dhexeeya labada dowladood Soomaali iyo Kenya waxa uu dhigaya in dadka wata baasaboorka diblomaasiga laga siinayo dalku galka ama fiisaha lagu siinayo hadba garoonka ama dekedda ay markaasi ka soo galaan gacan ku dhiglihii dadka muslimiinta ah ku laayay masjid ku yaalla dalka New Zealand ayaa lagu soo oogay falal argagixisanimo isagoo lagu magacaabo Brenton Trant waxaa maanta mar kale la soo taagay maxkamadda isagoo loo haysto dilkii 50 qof oo muslimiin ah iyo sidoo kale dhaawaca 40 kale qoraal maanta ka soo baxay booliska dalka New Zealand ayaa lagu sheegay in eeday sanaha lagu soo oogay falal argagixiso ee qodobka 2002 ee xeerka ciqaabta ee dalka New Zealand waxa kale oo lagu soo oogay dacwad dil dheeri ah ee geerida nin Turkish ah oo bilowgii bishan u geeriyooday dhaawacii loo geystay
gacan ku dhig laha oo u dhashay dalka Australia kana mid ah dadka ay madax martay sareynta dadka cadaanka ah waxa uu bishii March 15-keedii ee sanadkan toogasho ka geystay laba masjid oo lagu kala magacaabo Al-Nur iyo sidoo kale Linwood oo ku yaalla magaalada Christchurch ee dalka New Zealand Booliska dalka Raashka waxa ay xabsiga dhigeen gacan yaraha hoggaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Raashka ninkan oo lagu magacaabo Leonard Colford ayaa waxaa la sheegay in loo xiray sababo la xiriira dibadbaxyo mucaaradku ay bishii December 9-keedii ka dhigeen waa bishii December 9-keedii sanadkii hore ay ka dhigeen magaalada Moscow kaasi oo lagu soo horjeeday in sare loo qaado da'da howlgabka shaqaalaha dawladda Raashka ninka waxa uu bartiisa Twitter-ka ku qoray in loo xiray kadib markii loo codsaday cuskaday xukunkiisa qodobo ka mid ah dastuurka dalkaasi oo mamnuucayay in dibadbaxyo laga dhigo Raashka bishii December ee sanadkii hore kumanaan qof oo Raashka u dhashay ayaa waxa ay dibadbaxyo ka dhigeen magaalada Moscow kuwaas oo ay booliisku xireen boqolaal ka mid ah dibadbaxyaasha si taabacsan hoggaamiyaha mucaaradka ah ee maanta gacan yarihiisa ay xabsiga dhigeen ciidanka booliisku